magacayga wiskii daabi turkiga sanad soo marka qofka uu sameeyay waa Shahrukh Khan waa toori hindi ah oo filimada sameeya wax aqoon oo kala dhaxay sameeyay jirtaadiyo may hay maxay aad markaa ujeedka aad ka lahayd oo ugu sameeyay xafladan waliga ma la kulantay oo ama meel u jooga ma tagtay maya waa gartay ilaa imisa sano ayaa taageeraysaa ilaa goor ma taageeraysaa toorahan ilaa inta yaraantii iyaa kugu gacan si marka inaad xafladan sameeyso aad qaban qaabiso waxa ay tii gacan xafladii waa yahay sidee u arkaan marka dadka oo aad la joogta ama waalidka ama ehelkaaga ama magaalada aad joogta arintan aad sameysay dadkii oo raacay waa gartay wax xiriir ma la sameysay bal in sidoo ku ogaan karaa toorahan inaad xaflad u sameysay dhalasho adigu seesay ku ogaatay in dhalashadiisa ay tahay waa ogaatay sawfa uu yeelay taariikhdii sanadkan waana hayaa waa la sameeyay insha Allah waxa jira mar dambe gaari doona haddii aad sameeyay salaad waan ina taaruq aan la kulmo waa gartay waxa rabaa ugu dambeeyay markaan ku weydiiyo waxa tahay gabar Soomaaliyeed oo joogta magaalada Galkaxyo Shahrukh Khan Soomaali maaha waxa laga yaabaa inuu wax ka duwan wixii dadka dhaqanka Soomaalida ka soo horjeeda sameeyay ugu dambeeyay taageera dadka kale way jiraa xidiga kale taageera laakiin aniga ayaa taageeraa.